booliska soomaaliya ay ku amreen ayaa waxaa soo baxaya cabashooyin murugo leh oo ay jeedinayaan qaybaha kala duwan ee halkaasi ku nool. Taliska booliiska ayaa muddo 7 bisha gudahooda u qabtay qoysaskaasi inay ku baneeyaan deegaanadaasi, iyagoo tilmaamay dhulka halkaasi ku yaala inuu yahay mid ay leeyihiin ciidanka booliiska soomaaliya. Hase yeeshee, dadka halkaasi ku nool ayaa dareen naxdin leh ka muujinaya arrintaasi. 20 sano degana halka meelaan uqaxnay, meelaan uqaxnay, meelaan aan tagna ma aqaano. Meeshaan aan ku nooleen qaxooti aan ku nahnay, meelaan uqacna ma aqaano, meelaan uqaxna ma aqaano. Waa arrintaadu arrin qallafsan, meelaan uqaxnaba ma aqaano, meelaan u socnana ma aqaano. See laga yeelay meelaan waxaan ku qaxno baabuur ku raacsanana ma haysano. Waxaan ku cusanaynaa inaan meel aan meeshaan inaan deganaan aan ku cusanaynaa. Waxaan nahay dad soo barakacay, 3 mar soo barakacay. Goobtan hadda aan degannahay waa meyhi 3aad oo aan degannahay oo 2 barood oo hore aan ka soo barakacay. Aad baa ugu xunnaa horta in maanta uu na yidhaaha nin mas-uul sheeganayo annagoo qaxooti ah maata ah, waxaa aan haysan inuu maanta haddana na yidhaahdo barakaca. Shacabku ayagoo barakacsan haddana haddii la sii barakiciyo dhibkeeda ayay leedahay. Shacabku wuxuu ku fiican yahay in haddii meesha hadaa dowladda ay usoo baahatay naftirkeeda oo dan ay ka soo gashay in ay geyso meel ay dejiso oo ay deegaamayso. Haddii amar dowladeed oo buuxo oo soo wada baxay ay tahayna, dee dowladdu meel bay noo yeelaysaa, deegaan bayna dejinaysaa. Anagu barakicii 3aad baan nahay, annagoo ilmaha aan ku dhalay, ilmihii ay sii dhaleen hadda ay ayagana ay qaangaar ku dhow yihiin. Intaasna dhibaatadii iyo burburkii iyo dhibaatadii iska deganayn wax barbaleenana aanna ku qabin. Dowladda rugaha ay ka taliso waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wixii kasii hooseeya, wixii kasii kaloo kasii hooseeya, annagoo masaakiina oo dhulkii fardoolayda iyo meelaha iska degdegan iyo ilaa buula Gaaljecel iyo meelahaas oo dhan dadka masaakiinta iska degantahay, labada laami oo ka taliso ayadii oo aan adkaysanin oon sal dhiganin oo maxay ahatay awooddeeda aysan weynaanin inay annaga gadaal noogu soo noqoto, oose kuwa la barakiciyey oo meelaha laysku haysto oo kaleeta ay ku dareen aysan nagu darin, oyse dhibaata nu gadaal noogu soo celinin. Waxaan doonaynaa in nalo nabadgeliyo deegaanka aan ku noolnahay, annaga oo soo marnay dhibaato badan iyo qax iyo burbuleen, haddana ma aha macnaha in haddana nala ku furo barnaamij kale oo dadka dhibaato gaarsiiyey. Marka waxaan u baahannahay oo aan ka codsanaynaa dowladda kumeelgaarka in ay noo nabadgeliso dhulka aan ku noolnahay. Lama oga go'aanka rasmiga ay ka qaadan.